waawarkeennii labaad ee xogaha laga helayo sidan iyo dalka iiraan ayaa sheegaya in saaka qaboonnadii dhegtaa dhiigga loo daray ninkii jeer ahaan jiray wasiir ku-xigeenka teeriga iyo gaashaanka kaasoo lagu magacaabi jiray cali ridaa akbar ninkan oo wanbarre kala duwan ka soo ballawaarsaday talada dalka iiraan ayaa lagu helay inuu ahaa basaas iyo dhuxdhux leh geedismarisa oo ku daabnaa qolyaha reer bogox xukuumadda ibraahim rayesi ayaa sheegtay in basaaskani uu ahaa mid soo qaatay carbisaad u sarreeya oo ay siiyaan sirdoonka reeraha biritan ee magacooda loo soo gaabiyo afka kalaad m i sigis kuwaas oo uu ahaa xubin luxdan oo aan la dareemin axadkan ayaa la sheegay inuu u dusiyey xogo aad u halisa kuwaas oo ay ku jirto arrinta dhira dhabatada la dhacarooriyo ee ay huursato dowladda iraan cali rida akbar <heliser> ayaa ahaa nin si weyn galaangalagu lahaa meelaha wax lagu dhecarooriyo ee dalka iiraan isagoo sidoo kalena haystay dhalooyinka ingiriiska iyo weliba tan waddankii uuku xuduna ninkan ayaa shookiga loo danaandaliyey laba gu ka hor amintaasi oo uu ku fool lahaa magaalada london xukuumadda tehraan ayaa biniixisay in wiilkan jieqlaha lagu rooriyey uu ahaa mid afnugul oo dabamarteeyey taladii dalkiisa hooyo waxaa la sheegayaa in basaaskan ay barqadii saaka eeraan ceejisay kaasoo noqday midsi weyn ay uga qayliyeen qolyaha reer bogox gaar ahaana bugaanbugta beesha yurub oo ahaa kuwii u abbanka u ahaa baaniyaalka dambaaba reeraha biritan ee rishi sunaak ayaa isaguna sheegay in ninkaas lagu gardarooday oo layska nabay islamarkaana loo qoolay xadhig gardaraa baaniyaalkan ayaa ku tooqay inay iiraan taas ka naasnaasin doonto islamarkaana aan laysaga hadhi doonin waxa uu sheegay inay wadaan qorshihii loogu aari lahaa basaaskoodan birta laga aslay dowladda islaamiga ee kacaanka iiraan ayaa marar badan dhuunta ka listay islamarkaana dhegta dhiigga u dartay dar lagu helay inay si wax ula walaandaynayeen qolyaha reer galbeedka oo ay col daahuud goo yihiin xukuumadda ayatulla ali khumeyni isaguna ninka faransiiska horbooda e imanlaawe makaraan ayaa isla soo taagay inaanu wax raaligelin iyo dhaahina ka bixin doonin gumaadkii gaagmareebaanka ahaa ee ay dowladdiisu ka geysatay aljeriya ninkan oo ciyoon la kulmay madaxweynaha dalka aljeriya ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraate وحش شفاه يبرغو يا هولسين يا دلك دع وقوي كاس أو يقولي كسي مقدان دخرة دي قميصه إيمان مكران أو جوكار دافرة إن يا هالكاس وحكود لين إنه حال قلتش هو كبح يا حسوقي دواعني أو هو كعي قميصه كارهان لوج يستيدت كي قبني مدان الجزيرة إيمان لاو مكران يا جبيهان بكعب سدينو صهاد القاضي وحيل كلاها اللب ضايدت كي kuwaasoo taratarab la ysugu la geliyey gumaysigii faransiiska ee qaaradda afrika ku habsaday ayaa ahaa kii ugu darnaa islamarkaana ugu macangegsanaa gaaladii reer yurub ee doolka iyo gardarrada ku timiy qaaradda afrika isagoo ahaa mid boohaarmariyey faransiiska ayaa gumaadkii ugu badnaa ka geystay dalaalka aljeriya morocko jaad maali najar iyo weliba dalaal kale oo dhammaantood ba ay ku unaayeen dad muslimiina oo aabbi loo toogtay waxaa la sheegayaa in aljeriya او كليا و فرانسيسكو اسي قول لقل اي ايداد كبادان لبالك مليون مدح مدهو كواسو سيدعي اي حلو رشي يي سي كسبها تيدال كاسا يا اها ميد كادديس اكلا حقو شبه يهي كسو دولي سيدن يا باريس يدونا دولة دا بلدان ايا ماان تا صوتو تا تاس او كا قابنا يد كو دواد لبا تنقف او يسي قو جري لبان تا يقروين تا مامل كاسي قود دان ايا هيد مد لوگا تا ينا يا ودهدل كا قشاهرين تا وايهان كا دا حلوسن مامل iyo dowladda dhexee soomaaliya waxaa guddidan la faray inay sidii ugu dhaqsaha badan u gudagalaan sidii looga niib keeni lahaa muranka ka dhex taagan labada dhinac qolyahan hawshan lagu qaybiyey oo aad u badnaa waxaa ku jiray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland cabdisaciid faarax juxa waxaa la sheegayaa inay u qarbooshin doonaan sidan iyo ceelka xamar islamarkaana ay jilib carro la dhigan doonaan madaxweynaha soomaaliya oo ay dhowaan isku tuureen lafa timreed madaxweyne siciideni docda kale xogo dahsoon oo si dhuuhaal ah loo helay ayaa sheegayaa inay kala dabayshadeen labada hoggaamiye ee ugu tunka dheer oosha la yidhi kablo laxdaarood kuwaasoo kalaa siciid cabdilaahi deni iyo weliba axmed maxamed islaan madoobe labada nin oo dhowrku horteed iskudhufays kaga jiray arrinta soomaaliya ayaa la sheegayaa in haatan aanay bariidada iska qaadin isla markaana ay kala gurteen wixii isugu jiray kalowfoodka labada nin ayaa lagu soo warramayaa inay timaama laysaga soo dhigay markii siciid deni uu ka hor yimi xukuumadda uu rayisul wasaaraha ka yahay ninka maxamed subeer ee xamse cabdibare kaas oo ay iskuraas yihiin ninka kismaayo looga gigey axmed madoobe waxaalaha ayaa sheegaya in siciid deni uu haatan gosha soo gashaday oosha mareexaan sade taasoo ay col yihiin axmed madoobe siciid deni ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo ama u toogahayo sidu daawo ula qaydan lahaa beesha mareexaan أو تبشك قبتان نكا هاد بحوق دح أحمد مذوبي وعلى بني حين يان سعيدان يوها تنك شقينا يو سيدي قبل كجدو لوغا الكومي لها حرقف يو وليبا حسرت لد دبا تاسو دبكو شدي دون تمام لك جبلان أرين كان يالا شيغ يانو مريا سورين عجيريون يو وليبا سرسور هاي دولاد أحمد مذوبي يدوان لسي سادالين كرين مورد عاكراني هالكاسي

abaabulka ay wadaan guddi la xose oo dhowaan iska caleema saaray gudaha magaalada laascaanood kuwaasoo sheegay inay maara u raadinayaan wixii halkaa ka dhacay xogaha ayaa sheegaya in garaadka si weyn loogu kici doono isla jeerkaasna lagu soo dhoweyn doono laasccaanood waxaa haatan socda diyaar garow iyo weliba abaabul ay waddo beesha baharar same oou garaadku ku ayoodo garaad jaamac garaad cali oo ciyoon soo dawiyey hadal lasoo duubay ayaa isla soo taagay inaanu fooda gelin doonin gudaha laascaanood teer iyo inta ay halkaas ka fiidkacayaan ciidamada somalilan isagoo intaa ku daray inay laascaanood tahay geel laga moora duugay oo aanu gaawaha u soo qaadan doonin wuxuu sheegay inay garanuug ka tahay inuu tago halkaasi isagoo ku doodaya in dib loogu dhigo dhinaca kale wacaalo ayaa sheegaya in garaadku la kulmay culays kaga yimid dhanka qurba joogta wax ka turbaarinaysa xaaladda laascaanood kuwaasoo ku dirqiyey inuu ka tago saaxdheer islamarkaana uu magaalada fooda geliyo lama oga sida ay somalilan ka yeeli doonto arrinka garaadkan oo isagu ka mid ahaa garaadad sida weyn uga soo hor jeeda somalilan weli halkaad nagala socotaan waatar t v ie madaxweyne biixi ayaa isaguna maanta gadiidkii kula soo dhemaalay wareegto xilka qaadiisa wasaaradda maaliyadda ka gadaal markii uu xilka iyo heryadaba ka xayuubsaday agaasimihii wasaaraddaasi maxamed cabdigurxan agaasima gurxan ayaa hawaaray saddex iyo toban giigu ee u dambeeyey labadii meelood ee ugu dheecaanka roona sidoo kalena ay yaalleen waxoogayga ah qurdubka iyo maajeenta تدبذي جوي قوماري مدحويني ماري لان احمد محمد سيلاني وحوكا عيلا هي كاستامكا وعلاليس قبل كساحل قرهانا بربرا كل كيو مدحوين بيحي كسودو كوري عبودة مدحتو يدا يا سومال محمد عبد قرحان كومال قبي وزارة دمالك يدور تدا <applause> او ديبانك وهي متشاس او لباليس وحلقو lagu yaqaan ee gaasimo gurxan او afgaaban oo qoyar socda sidoo وحتى الكيدة كفو كان حبس من سعود من قياس سو حال كيسو هذا اللي يريه البدن أنت يا كا يوحى وبلارين يفيدك سما يك استمد ذلك وأول كودي هراء وحدنا سيدني يوتش على يك لابين وحنا وسوك اللي يقوى بكره أي وزارة وحكو عشرة جارهان بلق ولا يينو جحه وهذا يا بوقي بلهان كي يشيد إن لو ذي كريبة قاسي ما جروح أنا أيام وحشقة وحمانة هذا الله يسقى صور دين وزير كمال يدا ساعات على شريه أو دكان ولا قبل كيس ساحل تيوم المهن أي براه بشدة كبو قيان قل يوم بدن هرب البراه أو كل شيء قاسي مهن سقى صباح يا قاسي ما وحال لو جدور يا مدري حيوره هيا دا شقة محمد عثمان أو كم قعدين مؤدين كا كاسول أركو يسقى أو مربع ملك يا دام ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda ee bidoodka kinya oo maanta qoraal ku soo gasangeeray baraha uu ka dharraqaamo ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax abuur doonyaqaada oo ay gafuur culusta kinya ka dagagartay magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan ninkan ayaa bitiyey inuu hadur yahay wararka leysla dhex qaadayay ee sheegaya inay kinya aqoonsi taaranayso somalilan wuxuu sheegay inuu arrimahan ku arkay meelaha laga dhurmo isla markaan aanu ahayn war lagu guuri karo oo leh kasiino iyo weliba rushadhab ama loo qaadan karo wasiirkan ayaa guud ahaanba ka gaabsaday isla markaana iska gundhiyey inuu sheego jaadka cabuudeed ee ay weshaysiga kiniya ka yegleelanayaan somaalilan sidoo kale ninkan ayaa guud ahaanba ka muquurtay inuu beeniyo waabaha kale ee ay xukuumadda nairobi ka furanayso dalalka jabuuti tanzaniya iyo kongo kuwaas oo mar lala oodi lahaatan somalilan xogaha ayaa sheegaya inay kinya la kulantay cadaadis iyo culays kaga yimid dacda soomaaliya kaas oo ahaa in loogu hanjabay in laga dhababi doono soo dawinta caleemaha lafeento ee miro layidhi wararka ayaa sheegaya inay xaajada wasiirku tahay sankartirasho isla jeerkaasna uu iska gaabinayo dowladda etoobiya oo saameyn weyn ku leh somalilan islamarkaana uu tartan kala dhexeeyo soomaaliya xogaha biyokamadhibcaankaa ayaa sheegaya inaanay waxba iska doorin qorshiha ay kiniya cabuudha kaga furanaysay somalilan islamarkaana uu hadalkani ahaa ciira isku qarin iyo weliba golokaga kac وحالا بني حين ايا ان شخاذو ايا ان سعو تسيدي لو قرش ايا اسلام اركان ايا هرگيزا كسوغان يهين قوليه او شاسي لغو قيب يهي ان لغو ذي كاكين ايا يسو لان ايا نقضي مد او باعدا كتاقن تير ايا مركي ودامات كي قوغي لباطن كوبيا لباطن وعرها سواحل تغي مدحوينها سو مال لان عبدي او سي ويل ايا سو نيكي يهين نكي جير ومبر كبلا واري هورا كي ياتا بني حين ايا ان ويليام روتا قوليسو هاتن هابكا كوها ايا ان كورنيل بيحي

isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga somalilan